shaacinta imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2012-2018 ayaa waxaa si rasmi ugu dhawaaqday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Munaasabadan ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa wasaaradda waxbarashada uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada sare ee Puntland. Agaasimaha waaxda imtixaanaadka Axmed Maxamuud Warsame ayaa ku dhawaaqay natiijada ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan. Waxaanu maanta aanu shaacinaynaa natiijadii imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardada imtixaanka inoo gashay guud ahaan marka la isu geeyo waxay ahaayeen 4359 arday bay ahaayeen form 4-ku. Ardada baastay imtixaanka ku gudubtay ee 2696 arday oo wiilal ah iyo 1594 gabdho. Imtixaanka waxaa ku dhacay 40 wiil iyo 37 gabdhood. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir aw Yuusuf aw Ciise ayaa isna ku dhawaaqay 10 arday ee ugu sareysay dugsiyada sare ee Puntland, iyadoo sanadkan noqdeen 16 arday oo qaarkood isku kaalimo galay. 10 arday ugu sareeya baan halka soo jeedinaya iyo iskuulada kale yimaadeen waa 10 kaalimood weeye. Annaga sanadka 16 bay noqdeen, 2 meel wada galay, 3 baa meel wada geli doona. Waxa la yiraahdaa Saciid Xasan Jaamac Maxamed baa la yiraahdaa Al-Najax buu ka soo baxay oo boosaaso ah ee buu helay 69.92 buu dhinkaas ku dhuftay. Allah ya barik baan leeyahay runtii. Cabdul Casiis Cabdi Cartan Axmed oo boosaaso public. Kaalinta saddexaad 2 wada galay waa qofka hore waa Ibraahim Maxamed Ismaaciil Axmed oo Al-Najax ah ee buu helay 4.92 buu ku dhuftay. Isla kaalinta waxaa la galay Cabdullaahi Muxyiddiin Maxamuud Yuusuf oo ah Nawaawi Garowe. 10 kaalimood oo horay 3 iskuul ay ugu sareeyay runtii oo ardadoodu kaalimaha ay soo galeen baa wax raba iyagana in halka hambalyo uga jeediyo. Ugu horreysa waxa ay Najax iskuulka la yiraahdo waa taad maqlaysteen. 5 arday ayaa 10 hore ku jira. Imaam Nawaawi 4 arday baa isagana kaalinta hore ugu jira. Boosaaso public 3 arday baa 10 hore arday galay. Waxaana ardada maartirtii aan leeyahay aan u rajaynay guul iyo horumar weyn baan u rajaynayaa. Iskaafi Axmed, Telefishinka Caalamiga Badacas 24 TV, magaalada Garoowe.